بسم الله الرحمن الرحيم إنا لله وإنا إليه راجعون وهرين وحال لنا أنت ماشى كل ما تجاوبتك كلو قرحة كده عيب الله ونحن رسول تشكر أنت الصوماليات رسول الله سعطان حالي أبارة لبضة الساعة يا قرحة وقرنا عيب أفافك وهرين حرمت جوالك ماشى سوحكو جريودي دت عاد فربنا يكمل ذهيد اللي بعد آمينا الله ونحن رسول نحن رسول جنا الله سيو ماشى الله عشان يتهون قفوز عمل يا كل ما تي qarax markuu dhacay kadib wixii dhaawacyo aha meeshaas ka dhacay yimiididkii sida caadigu tahay waxa la keenay isbitaalka weyn isbitaalka dadkii yimid oo eheladooda ka fiirinay ama eheladooda ay dhaawacyada isku jireen iyo dadkii dhaawacyada soo qaaday ayaa hadana gaari kale oo gaari noocan la yiraahdo noohada la yiraahdo ayaa waxay isu qorxisay isbitaalka hortiisa waa aragtay isbitaalka si uu burbursan yahay isbitaalka weynaa magaalada baladweyne goobaha ganacsiga si uu wada baabeen oo arkaysaan meeshan gaari qarax aad iyo aad u xoog badan ayaa ka dhacay dadka ugu badan halkan ayay ku dhinteen dadka helbahoodii ilaa xalay ilaa saaka ayaan guraynay dad badanna dadkii shacabka ahaa ayaa dhaawacyada iyo meedidkii maadaama waqti habeen ay ahayd ka qaaday hadda waxaan wadnaa tirkoobkii muxuu ahaa dadkan seen u xaqiijin lahayn meeshan ku dhintay waxaana qiyaasaynaa inay tiro aad iyo aad u badan tahay inta hadda aan hubno waa 30 tiro kor u dhaafayso inay kasii badan yihiin waa rajayn waa u malaynaynaa marka waxaan leenahay dadka soomaaliyeed oo meeshan ku dhintay waxay ahaayeen dad shacab ah waxay ahaayeen dad ganacsata ah waxay ahaayeen dad muxuu ahaa dhaawacyadii iyo eheladoodii dhaawacantay u yimid intaan haddaan ognahay wax mas-uuliyiin ah ama wax muxuu ahaa maamulka dowladda ka tirsan gabadhii xildhibaanada ahayd oo aamina umaan hadda ka garanaynaa iyo nin xildhibaan hore ahaa oo xildhibaan dhuxul la yidhaahdo asna qarax halkan ahaa ku dhintay dadka intiisa kale waxay ahaayeen dad shacab ah oo dhallinyaro iyo dumar iyo u badan ay ahaayeen meedadkoodii ilaa xalay baa meeshan ka guraynay dhaawacyadoodii isbitaalada yaallaan dowladda federaalk iyo dowladda gobolka shabeelland waxaan ka rajaynaynaa inay dhaawacyadaas wixii dardaran oo aanan muxuu ahaa ii sheegay halkan lagu dabiibi karin dad badanaa jira oo dhaawacyo culus ay soo gaareen sidii gurmud loogu fidan lahaa oo isbitaalada waaweyn oo sida muqdisho kale loo geyn lahaa iyadana gurmud loogu sameeyo dadka reer hiiraanna waxaan leenahay waroo arkaysaan waxa dhimanaya oo dhiiggooda daadanaya waa shacabkii weeyaan nimankan kalama jecla dadka soomaali dhiiggoodan bay u baahan yihiin cid gaar taarget ugu ah ma jirto taarget waxa u ah shacabka soomaaliyeed iyo dadka soomaaliyeed inay dhiiggooda daadiyaan taarget u ah waxaan leenahay marka ciidamada shacabka haddii aad la shaqaysaan dee xaafadihiinay ku jiraan guryihii ku jiraan ayay kasoo ambabaxayaan ayagaa lagu qarinayaa waxaan leenahay marka haddii aad qariso ama gurigaaga aad kasoo sheegi weyso ama intaad information hesho aad ciidamada amniga la soo xiriiri weyso walaalow ama adaa ku dhimanaysid ama walaalkaa ku dhimanaya ama mid kale u ehegtiina ku dhimanaya waxaan leenahay marka shacabka si dhiiggiina loo badbaadiyo aan hal dhinac ayaan uwada jeesana cadowga ciidamada dowladdan hadda sida la socotaan hadda baaritaana iyo xaafadaha kala duwan ee gobolka magaalada baladweyne ay ku wadaan waxaan rajaynaynaa insha allahu tacaala waxaan dhibkan dhacay dee dad isqirxiyey oo naftooda halegayaal ayaa ka dambeeyey laakiin dadkii soo abaabulay iyo meelihii laga soo abaabulay iyo xarumihii meelihii ay ka yimaadeen insha allahu tacaala dadkii baa kolley dad baa jira waxaan shaqo ku lahaa inaan ciidamada amniga ay gacantooda soo geli doonaan waan rajaynaynaa insha allahu tacaala shacabkana ayagana wax ka codsanayna inay nala shaqeeyaan inta ku dhimatana waxaan leenahay mar labaad allah u naxariisto u doona somali sudanese hospital daryeel daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray bartilmaameedka somali sudanese waa badqabka bulshadeenna